salaamu ullaahi calaykum mid lahaantiin bay khiyaartaa hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan ku qada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo qodoba xasaasi oo ay ka mid yihiin horjoogihii ugu sarreeyey kooxda al-shabaab waabu cubayde ayaa la warinayaa inuu gooryooday kadib markii ay istaageen labada kaliyood dhanka kale kooxda al-shabaab ayaa weli lagu baacsanaya shabeelada dhexe iyo weliba galgaduud waxaana la rajaynaya in ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay haatan isu soo dhiibayaan dowladda federaalk ee soomaaliya gaar ahaan ciidamada xooga dalka soomaaliyeed مدعوين اللفتة قرن وحوا بلان قادي مدبلا ينو كوسو دونو كو الشباب ايه كاقا سوغن كونفور قلبيد واسيدو هادل كاور ديگاي دن كاكالي مقالة دا مقدشو غارحان ايه رابوت كايادن عدا يالا شيغا يا ان خل خل او كتاگن يهي كدي مركي شاقالها كوسوغن لو دي دي مشاراتكي ودو بكالا يادا وضيال برنامج كاي نور راعي دونا وحنا برنامج كاي غلا قيب قادم دونا صاحب كاي غوني وينتبادن كفالو دا قودة هانبا كيس dalkaasi soomaaliya goniyow haddaan ku horeyno dhimashada abu cubayda balwaan waan waa bal si fiican baan uyaan yaan u dul istaagi doonaa laakiin bal waxaan rabnaa dagaalada ka dhacay gobolka galgaduud iyo shabeellada dhexe xaaladihii ugu dambeysay maadaamad la socotay oo weliba saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka wa aada la hadlaysa gonio maxaa ugu dambeeyey fargodow aad io aad a u mahadsan tahay dagaaladii ka jira soomaaliya weliwa halkoodii xaaladuna waay ka sii dareysaa waxaana la sheegayaa maanta inuu dagaal laba meel ka dhacay meelna waa bakool meesha kaleetna waa hiiraan marka haddaan ku hor marno ndeegaanka lagu magacaaba beer xano ee hoos tagta beledweyne waxa uu ka dhacay dagaal aad u culus halkaasi ka dhacay oo dagaalku uu ku dhexmaray ciidamada dadka deegaanka iyo nimanka logu magacoo al-shabaab maadaama ay shabaabku ay weerar kusoo qaadeen degaankaasi isku day in cdm kaawra sorgdagaaa qara hakaaka dhaay waaaheababka in logadilo dhowr iyo toban qofood halkaasna jab weyn logu gaarsiiy shabaab mar walba waay isku dayaan webiyada meelaha u dhow ina dadka ciidamaddaega kasaaraan si ay saraaiil iyo balaayo kale ga gudbiygan umrsiy wiga marka danka wbiga jikiis ay mar walba dagaalo ka dhaca waaawarark a sheegaga shabaab halkaas lagu jibiyey waxaa kaloo dagaal ka dhacay shabaab degaan lagu magacaabo goofguduud oo baay ka tirsan taasoo iyadana dagaal culus u ka dhacay waxaana meesha dagaal ka dhacay wasiir ayaa kusugnaa koonfur galbeed ka tirsan laakiin waxaa la sheega in wasiirka u badbaaday inkastoo dagaal qara halkaas ka dhacay warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wuxuuna sheegay in halkaasi shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey marka sabaabku waay isku dayaan dagaal ku dhifo ka dhaqaaqa maadaama loft grand uu ku dhawaaqay in dagaal hal bil gudaheed lagusoo afjarayo lagu samayn doono ma shaab looga oreyndoono gobolada by iyo baool markawaaa dh kar frgodow shabaabku isu soo dhamaad ay marayaan dagaalo aad u qaraar ayaa hada lagu beegsanaya waxaa kaloolasheega magaalada smuqdisho waxa ka baxay jacfar iyo xildhibaano kale kuwaas kuwajaaceburdhwj ordgaasawa qabadwdhow abbtyldhdhowwakabaaway kasi adkaatasidi oremaahwaadimarshaba maalmaa soo socdguul ayaalaga gaario wan dhh in laga saaro lagana xoreeyo farogadoo marka waxaan dhii kartaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanadeeda ma kala harin n waxaana dhihi karaa maalmaha soo socdo xildhibaan jacfar iyo rag fara badan oo hogaaminay iyo taliyo biixi waxay geli doonaan ceelbuur iyo deegaana ku dhowdhow aad iyo aad baad umahadsan tahay goniyow dhanka kale waxaa la tabinayaa in madaxii ugu sareeyay kooxda al-shabaab waa abu cubayde in ma garanaysaa ninkaasi uu geeriyooday maxaad warkahaysaa iyada

beerka jira ay ahaashabaabka mudo frabadan yhogaam ahaa maadaam kasoo jeeda gobolada waqooyi shabaabk waayddanyihiin in nin aanreer waqooyi ahan in qabto ogaanka marka amed drsagoo sariir saara ayhabaab madax aa warark wasgiabuubed geeriyooday markknaaqn farabadanbbysitostagmudo farabadanlataaly aads a kasi dartayameddrabuubed geeriyooday warstrao waan ogaan doonnaa wixii kasoo kora laakiin ninkaas inuu geeriyooday ayaa aad iyo aad isku soo tarayaan waxaana la dhihi karaa nabuubegeerlysadwaaa jira hadii uu ninkani uu geeriyoodo in hadda kahorba khilaaf uu ka taagnaa oo maadkaratay uu doonayo in jagada uula wareego o dadka kalena ah ama kooxda kalena ay udiidanaayeen oo arimo beel ay soo dhex gashay kooxdani maaad warkaw hrto argado hadda kadib wax lo tartamo o la dhihi karo shabaabku haddii amed diiri geeriyooday jagadaya lo tartama ma jirto shabaabka ayagaas kusoo dhamaadeen

orta elboorka <and> muqdisho ee aadan cadde waxaa aad u maamula shirkada la yira farfori oo ah shirkad ka timaada turkiga ayadaana gacanta ku hayso elboorka mushaaraadka waxwalba ayadaa maamusho o mushaaraadka aqaalaa ushaqeeyway qortaan aqalaintooda badan waa somal marka saqaalihii way gadoodeen mushaar laaan ayaa ku dhacday ala maanwaa gadood waaa deheanagu mushaarkensi broberly ama toosma helno marka gadoodaawemsaqawajoojie hada shalayi maanta qalqal aya kajira magaalada waxaana la sheega in shaqadii <muchas> eboor adiiiftay dib dhayiia waayisku day in aliariaaaikada fafrda dol flksomaa wygaaray waaan soo dhegala rag haa ni kamid a oo eega inaamuaasjomaadamsirkadu ay heso daaar ka adqaagarawahmusaar saqaalaha rag farabadanwaly dhowr bilood ama laba bi ma sadex bil horiyo bilyaa waxaa naga maqan mushaarkeni marka taas ayaa lasku haystaa marka shirkadaas ajnabiga yo shaqaalaa y dagaalku udhexeeya waxaana la dhihi karaa beri inay shaqada bilaabataa rajeyna maadaama ay shaqadu aysan toos ahn labadi maal lasoodhaafay marawaadhi k fargdo irkada wteborka magaamqdiow madtaydeda magaa mqdisoturkgat marka mar walbaa saqaala waycadaan waycaadaan oo dowladi orae cabdlahi armaajt san lab mer aya dhacday haddaa mark saddexaad مركو حال إن مربل با ويسكوت عن شقالها

gonio aad aad baad umahadsantahay dhanka koonfur galbeed hadaan gaahno waxaa la tilmaamaya daawadayaal in cabdiaiis lofta gareen waa madaxweynaha koonfur galbeed uu yidi waxa aan kooxda al-shabaab kusoo afjaraya muddo bila inkastoo madaxweynaha jamuda fedraal soomaliya dhawaan uu sheegay in gulufka labaad ee kooxda al-shabaab ka dhana uu ka bilaaban doono koonfur galbeed soomaalia seed artaagoni forgodow waa sax an waxaa la dhahay lafta garan waxuu balan qaaday in bil gudaheed oo shabaabka kaga xorayn doono baa iyo bokool gebi ahaanteedba marka arrin sahlan ma aha lakiin hadda misidii mark markeedii hore ma sahlaneen akin hadda way sahlan tahay

و انا بحن على البر

waaa kaloo la sheegaa ciidamadii elitr laga keenay intooda badan magalad mqdish kusuga yihiin waala alaey kun gari y waa loo diri doona jubaland oo ka qeyb qaadadoon dagaalhabab <muchas> sag amedodaga isuda ciidam fara badandiyar o danab a da fk somal atirajuyyn cidama jubadra jubala ygaad logeliwaa weeradoonaleeyajii iyo bu ameelaa ku xogey shabaabka marka medgekaajdhrkaw to ayaa lagu qaadi doonaa maalmaha soo socdan wa ladhihi kara koonfur galbeed oo dagaal qaaday maa layha shabeel hoose ayadan hwlgalaa bilawday kacdoon shacaba ayadana ka bilawday marka shabaabka qof walba ku dhiiranay hati waxaa la iswadiinaya kooxahan maalmo dhawooto aad bay isusoo dhiibayeen dowladda xerooyin iyo meel dhaqan celin logu sameey ma loo sameeyy maalmo dhawooto way issoo dhiibayeen mar walbana way issoo dhiibaan laakiin xasan sheekh maxamuud wuxuu dhaha waxaan ka shakasanahay dadka isu soo dhiibaya شبابكم وحجري المكان السودي بن أو أو اللي رادتكم السودي بن إن حر هذا كذا مركي ليل هذا وحبيحنا إن حقت الدولة أو شباب كي يقول لك شقينايا مركح إن نك شباب السودي أو شواب عادية مالا وحرية نكي لكن دور نبضونا أي أضيع أي يبلو أهدا حبس يا توصل <applause> لجيودا ولكن نكت اللي يرد حقت مالا وحرية كرا فكر قال لك صوت تركرا <applause> لكن هو إنه قضية كنت جرة هذا هو هوسيو باش كودا مركب وحير هلا سكي العالي شباب نقو قبيل ما كونوا نطول ما هنو يري أنا كشباب نقو قبيل ما هن واقف. ساسو يرحش مع مدور عاد كودا مرة مساعد كأن أنا محتاج <applause> كودا وحال شرجينا يا إن دولة حبنا فربضا أولي حتى فنانين بلا شقين سالو قلي هذا هذا وصحة ان شباب كان واحد اسكو خيران وا عصيت غنصت على شقينهيسو فرنان على شقينهيسو وخا وحال شقينهيسو انما كلي لا سراكيش دولد ماركا دولد دولد مرول با دولد اماده دولد مخا ولا ايدينا تي حش شيخ محمود ور ولا ايدينا تن حد جوقت ولا ايدينا تي شيخ شريف ولا ايدينا دولدها وخا لو ايدين كيرين اما مدخ حد قرن كان لو ايدين كيرين ان عيدمه شباب اه او دولد كدرسان سراكيل شباب اه مخا لرجنصت الشباب اه ضد شعب ماري

ah iyo dadka magaalada muqdisho ku nool o aan rabin nabad mna doonay inay ganacsigooda ay horumaryaan oo canshuur badan aan laga qaadin oo dowlaa ina dh aan rabin ayaa dhibaatada waday iyo saraakiisha dowlada katirsano loo malaynaa dad wanaagsan laakin dad wanaagsan aa ahayn loomajoojia marka hadda guul ayay ku dhawa fargodo waxaandhigi karnaa maalmaha soo socda shaba aa lasooafjari doonaa sacabka soomaio dowladoodaguul aygaa aad io aad amaadsan yahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faalooda geeska afrika iyo guud ahaan ba dalkaasi soomaaliya daawadayaal barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna intaan dibdub ugu kulmi doono midkan mid lamida wxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday